مسؤولين سرسري ايو مستنبيت كا حسبيغا كلمية اي ودن كاي سويدن ايا وحي شرشرائد كو قبتين ايريبوت كا ايرلاندا انترانشنال ايريبوت واي كسي سبوتي ايين بروفيسر عثمان ابشر او ودن كي سهويو او سوكوريو نقضي مسؤولين تاسي وحي باق نباديد او ديرين بيلاها كو ديري رايا قلبيت كا قبل كا سناك ايو دوداك تا سيدو قالي الدولد دا ايا وحقبت كي دا كو هنبالي ايين وحنا كم يدها هذا الذي الحمد لله رب العالمين وهل كان وحنا كسي نبت قليين إنه عثمان أبشر عبد الله بروفيسور عثمان أبشر وحنا كلوت هان نودر وحنا نتشعل هاي إن أنه باق نبديد هل كان وقدرنا بيلها ولا لها علادة بلا معنى يكتاقن ciilafween iyo agagaarkeeda ee soo noqnoqotay ku hadlaya magaca kulmiye ahna gudoomiyaha abaabulka isku dubaridka halkan waxan baaq nabadeed uga diraya dadkayaga isku dilaya labada beelood ee maxan ku dhahdayeen walaalaha ah waxan leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho dagaalka hala daayo dagaalka hala qaboojiyo aniga oo abd alrahman umar maxamed oo gudoomiyaha gobolka ublan ee kulmiye waxaan ka caaw ku sabootaynaa cusmaan iyo samatar oo wadanka u soo baxaya oo cusmaan oo yahay mustabaadkii xisbiga ama aasaasayaasha xisbiga iyo samatar oo odayaasha xisbiga labadooda anaga meesha ku sabootayna waxaan kaloo halkan waartay aan baaq nabadeed ka diraynaa colaadda ka soo noqonaysa gobolka sanaag degmada ceelafweyn oo dhowr jeer maartay dowladdu ay isku dayday waxaan leenahay dadka walaalaha ehelka abtiga isku ah ilmadeerka waxaan leenahay ilmadeereyaal maanta waddanka uma baahno dagaal horta hada jawaabaan la dhameeyo ninkii ugu horreeyaba hadal waxay u lahaayeen bay yidhi laakiin horta waanu ka xumnahay arrinkaa isaga ee kulbaqa soo cusboonaanaya gobolka sanaag laakiin waxaan odhan lahaa haddii aan laysu samrin oon laysu dulqaadan waxba ma hagaagaan waxaanse aan ilaahay ka rajaynayaa inuu ilaahay kala dejiyo الحمد لله مقعي وعبد عاقل يري آد يا آد بان أمد الشمال لانو سلامينا حال كان شويدن بان شوقنا اير بود كي قوينا ايرلاندا وحن نمي انا نسي سبوتينو بروفسور كا عثمان ابشير عبد الله او اه اولياشي يا اساسياش اها اما هل كان كي حسبك كلميه اسكنيفيكا بقى runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shaqadii wanaagsaneed uu nala soo qabtay ama aanu wada haynayba ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay brofesor cismaan abshir oo uga mahad celiyey xubnahaasi culus ee sii sabootiyeyey sidoo kale isaguna wuxuu baaq u diray beelaha ku diriraya galbeedka gobolka sanaag cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan halkan iyana ugu mahadnaqayaa waxaweye ibraahim cali aadan oo isna ah xogayaha dalka iswareen ee xisbiga kulmiye siyaasi weyna oo ta dalkan iswareenna ka soo qayb qaatay xisbiyadooda tii dalkiina maalin walba tallaabo tallaabo ula socda oo siyaasi aad iyo aad runtii u weyna una dhuun daloola meel walba wax laali wuxuu dalkii soo qabanayaana waxba kala hadhin marka isna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yuusuf cabdalle dhagaxtuur telefishinka caalamiga ah ee ariel tv stockholm